jaaliyadda si ciid harti dhul bahante ee dalkan isu tagga imaaraadka carabta ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dhowaan beelihii ku dagaalamay magaalada buuhoodle iyo nawaaxigeeda waxaana ay sheegeen in ay sidoo kale ka xun yihiin dadkii halkaasi ku dhintay tacsiin u dirayaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen waxay sidoo kale u soo jeediyeen in si degdega lagu joojiyo colaadda nabaddana la qaato wax kastana wadahadal lagu dhammeeyo waxay mar kastaba ka soo horjeedeen jaaliyaddani in aan la siyaasadayn hawlaha iyo colaadaha ka jira deegaanada buuhoodle laguna dhammeeyo wadahadal iyo nabad inaanu halkan ka jeedinno baaq nabadeed baaqaas oon ku bilaabayno marka hore waxaan ilaahay ka baryaynaa dadka dhintay ee ehelka ah iyo kuwa dhaawacmayba waxaan u dirinaa qoysaskoodii taasi aanu leenahay samir iyo iimaan allah inaga siiyo kuwa dhaawacana ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo taa markaan ka gudubno waxaynu ognahay dhibaatada ka dhacday deegaanka buuhoodle dhibtu waxay ka dhacday dad walaala ah oo faamiliya oo isku qoys ah dhibaataduna way dhacdaa waxaana loo baahan yahay marka dhibtaasu dhacdo in qof kasta oo dareen leh oo islaannimo ku jirto oo ehelnimo ku jirto in uu dareemo ka dabqaado in dhibkaasu aanu sii socon oo aanu meesha hadda uu marayo aanu ka sii gudbin waxaanu soo jeedinaynaa waanu ka codsanaynaa dadka walaalaha ah in ay habadda iyo dhibku intaa ay dhacday aanan wax kale ku darin oo ay u dhegadhuglaadaan waxgaradka culimmada isimada iyo dadka jecel nabadda bismi illaahi raxmaan raxiim waxa aada noo dhibtay aadna noo gubtay shaqaaqadii ka dhacday buuhoodle ee ka dhex dhacday labada beerood ee walaalaha ah ee isku ehelka ah ee isku caloosha ka soo baxay waxaan leeyahay intii dhibatay ilaahay ha u naxariisto intii dhaawacantayna ilaahay ha u boogadhayo taasi waa taa waxaan kaloo tacsi u diraynaa eheladii ay ka dhinteen ayaanu u tacsiyeynaynaa midda labaad waxaan leeyahay oo aanu ku boorinaynaa qolooyinka weli qoryaha sita ee labada beerooda ee weli ishor fadhiya ama ayba ku jirto sansaan weli ay ku jirto colaadeed inay qoriga dhigaan inay hubka dhigaan inay nabadgelyada qaataan nin dhimanaya cidimo celinayso waxay dhintay waa dhinteen labada guriba way ka dhinteen isku mid bay ahaayeen qoriga ha dhigeen tiiraan yale uga diraynaa dadkii beelahii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay buuhoodle marka hore magacaygu waa cali cumar qowdhan tacsidaas waxaan u gudbinaynaa dhammaan dadkii dhintay iyo intii dhaawacantayba waxaana ilaahay uga rajaynaynaa ilaahay caafiyo wixii dhaawacmay intii dhimatayna ilaahay u naxariisto ehelkoodiina samar iyo iman ka siiso labadaa beelood ee walaalaha ah oo isku calool ka soo dhacay oo walaala ah oo waa shaydaan unbaa ka dhex shaqeeyey waxaan ka codsanaynaa dhammaan cuqaasha culimmada dadweynaha in ay u dhegandhuglaadaan oo qaataan talooyinka wanaagsan dadka dhallinyarada ah ee qoryaha sitana qoryaha ay dhigaan xabad dambana aynan dhicin nabaddana lasoo celiyo xasiloonnida dadka tolka ah ee gobollada ka yimid ee waanwaanta u yimid ee ehelka ah talooyinka laga qaato oo tacsi dadkii iyo eheladii dadkii dhibaatadu soo gaadhay intii dhimatay iyo intii dhaawacantayba ilaahayna waxaan uga baryaynaa in samir iyo iimaan ilaahay idinka siiyo intii dhaawacantay ilaahay caafimaad degdega ha siiyo waxaan taageero halkan uga gudbinaynaa culimmadii waxgaradkii ganacsatadii aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka ee u soo gurmaday walaalahooda meel walba isaga yimi qaarkood dhibaato ka soo gaadhay waanan uga tacsiyadaynaynaa dhibaatadii ka soo gaadhay waxaan kale oo uga digaynaa dadka danta gaara ka raadinaya danta siyaasadeed ka raadinaya
إن أي فرح كلبحان عبد الرزاق محمد سعيد شبعان SBC دبي